بسم الله الرحمن الرحيم رونتي وحا امه العين لا دمان شقاله رويال تي في اوف سدان سي كديب هدا برنامج كتو سو غلو روحانتي وحان ربا اني هدا تورنيردا وا لو خيارتها كفديدو كو ودا حلين برنامجكا رونتي وحان ربا ان سو قاعده مثال يرن قصه ير او قري بوك نين مساري او لرا سعد الدين وهب وحل الى سكه السلام غدده بالبالد وهكا شكاينه سا قصه اس دت سارن بس رونتي دتك بس كسارن markaas wada saxara ay ku dhumaayaan wadadaas waxay leedahay markaa saddex wado sikato salaama oo bixi wada badbaadada iyo sikato nidaam wadada lagu dhumaa oo laga shalaynayay iyo sikato liyimshi liy ruux ma yirjacsh wadada qofka raacdo oo soo naqaneen markaa dadka hadda baarlamaanka runtii wadada waxa lagu tilmaami karaa inay yihiin dadkii baska saarnaa oo saddex wado arkay markaa dariiqii sikato salaamadina way u jeedaan laakiin hadda waxay na saari rabaan sikato liy ruux ma yirjacsh marka in caasada uga baxay mitaalkaas in mid kale qodobka xilka looga qaadi kara madaxweynaha runti dastuurka ayuu noogu qoran yahay inkastoo yahay dastuurkan dastuurku meel gaar ah oo shacabka Soomaaliyeed wali uusan u qaadin codayn iyo afti qodobka 92 ee dastuurka wuxuu sheegayaa habka madaxweynaha xilka looga qaadi karo qodobka wuxuu sheegayaa sidee madaxweynaha jagada looga qaadi karaa number 1 wuxuu leeyahay madaxweynaha waa xilka ka looga qaadi karaa markii uu qiyaano qaran sameeyo ama had gudub dastuur oo culus u galo qodobka labaad wuxuu sheegayaa xilka qaadista madaxweynaha waxa sheegayaa oo xilka ka qaadi karo oo ka hadli kara xilka qaadisiisa golaha shacabka iyagoo san ahayn inay hotel ka sheegana ay tahay macnaheedu inay golaha shacabka ay yimaadaan meesha loogu talagalay golaha shacabka fadhigiisa kadibna maxkamada loo gudbiyo maxkamada sare kadibna maxkamada dastuurka ayaa waxay fiirinaysaa heen eedeemihii ay soo jeediyeen xil dhibaanada sheegay in laga qaado mooshinka ama keenay xilka qaadista inay sax tahay ama ay asaas leedahay ayaa dii kale ugu dambeyn qodobka saddexaad ee dastuurka keli wuxuu noo sheegayaa oo kasii dhexbaxaya qodobka 92 maxkamadda sare ayaa markaas kadib hadday u aragto qodobadaas kor ku xusan oo ah in madaxweynaha uu qaldan yahay xilka ka qaadayo kadib markii la helo saddex meelood labo qaybood oo aqalka sare ah oo wali aba noo dhisteen iyo dad maxkamadda dastuuriga oo iyadaba noo dhisneen marka runtii waxaan ka hadlaynaa meel aan ruuxaantii waxba aysan noo oolin ayaan ka hadlaynaa marka aas-aaskii baarlamaankii waxaas oo dhan inuu soo dhisa laga rabay asaga ayaa arrintiisii iyo kaalintii looga baahnaa ka fariistay runtii taasoo kalena waxaan ku sii darayaa shacabka Soomaaliyeed asagaa soo doortay baarlamaanka marka waxaa loo baahan yahay oo la gaaray xilligii lala hadli lahaa oo lala xisaabtami lahaa baarlamaanka maadaama uu xil wixii loo soo doortay uu gudan waayey ahna cabdal liban aad u mahadsan tahay waxaan jecelahay inaad qaato qadka xiga ee taleefanka halow asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ku soo dhow barnaamijka dooda royal waxaan kaga hadlaynaa hadal dhowaan ka soo baxay baarlamaanka oo ka codsanayeen in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu isxasilo waa la socdaa barnaamijka haye adigoo ku bilaabay magacaad walaal magacaygu waa saare axmed haye gudagal barnaamijka barnaamijka si fiican ula socda horta waxa weeye magacaygu waa saare axmed walaal fadlan iska gaadi aaladda tv ga naga daawanaysid horta waxa weeye mooshinkan baarlamaanada ee maalin walba baarlamaanku uu keenayo horta waa mooshin iyaga u gaara wax shacabka horta la qabo maaha shalay waxay rideen saacid oo madaxweynaha markay isku dhaceen for example aynan dhexdhexaadinin ee ay mooshin kale oo madaxweynaha garab ordaya ay ka keeneen kaasi prime ministerkii waddanku ahaa raalli loogama ahayn inay fidaan haddana madaxweynihii qaranka ayay waxay ka keeneen mooshin taasna wax la aqbali karo oo dadweynaha soomaaliyeed uu aqbali karo ma ahan mana ka yeelayno baarlamaankan hadduu rabo dowlad federaala oo saxa iyo dastuurkii lagu heshiiyey inay socdaan shalay 40 ayaga oo waxay ka degeen wiigaggii hore waa ogtihiin kismaayay ka degeen 6 gobol 3 gobol markii dowladda federaalka ay ansixisay 6 gobol bay u doodayeen haddana 3 gobol oo kale u doodayeen tani macquul maaha ayaga laftigoodana la iska qabto waaye aada u mahadsan tahay aada u mahadsan aragtidaas madaxweynaha waa madaxweynaheni federaalka ahaa waa qarankeeni waa jecel lahay
madaxweynuhu waa inuu gobollada Soomaaliya oo dhan uu gacanta ku dhigaa uu la socdaa waamaasanta aragtida aad aan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan dooda siiyo Yuusuf Maxamed Gadaf oo kamid ah siyaasiinta ku nool UK. Haye hadalka xildhibaanada kasoo baxaysa kula muuqataa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta naga fiirsanaya waa salaamaya. Haddaan jawaabtaadi soo noqoto Maxamed, waxa waaye horta waa nasiib darro madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo booqara ku jira oo maanta dibadda ku maqan in motion laga keeno. Waad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu u joogay barka markay motionkan ay bilaabeen ninkaani inuu nimankaani xildhibaanada waddanka Ethiopia wuxuu kula kulmay John Kerry, waad la socotaan, iyo ballanqaadyadii oo u gudbiyey madaxweynaha sida wanaagsan oo lagu jawaabay waad aragteen qoraalkeeda oo waad aragteen. Mahad aaga gaarto, waad ogtihiin madaxweynuhu safarkiisii uu sii waday wuxuu tagay Dubai. Waad ogtihiin shalay markuu soo degay waxa uu ka sheekeeyey iyo wuxuu kala soo kulmay iyo mashaariicda uu keenay. Uu dhahay maaragtay madaxweynuhu intaasoo mashaariic ah ayaan waddanka Soomaaliya imaan doonta oo ay ka mid tahay job creating, shaqo loo sabuuro, in beerihii iyo kanjarkii dib loo furo, in la sameeyo webiyaashii oo fataha la xiro, waxaasoo dhan oo khayraad ah ayuu maaragtay heshiis la soo galay. Marka waxaan higsanaynay annagu shacabkii haddaan nahay hor u kac ayaan fiirinaynay. Waad ogtihiin madaxweynaha baaqiis waxaa ka mid ahaa in la gaaro 16-ka doorasho xor ah oo xalaala oo one man one vote ah, in fishinka madaxweynuhu ku cabiraa iyo dowladda hoggaankeeda. Marka waxaa nasiib daraa marka in xagal daacin baa jirta marka xildhibaanadu inay markastaba ay lugta ku dhegaan dowladda oo ra-iisul wasaarihii oo hadda ka horreeyay ayagu xilka ka tuureen. Ra-iisul wasaarahan cusub iyo dowladdiisa oon weli hana qaadin oo laba bilood iyo wax ka yar joogta ay haddana laalaayaan. Taasi marka waa dib in loo naqdo oo 20-kii sano dhibaatadii taagnayd dib loogu laabto. Maxay tahay marka su-aashaan rabo inaan isweydiino waxay tahay roolka xildhibaanku muxuu yahay? Xildhibaanka maxaa loo doortay? Maxuu u taagan yahay? Roolka xildhibaanku sidiisaba waxaa laga rabaa inuu isku xiro shacabka uu metelayo oo u joogo xildhibaanka uu representative uga yahay, oo inuu isku xirayo dowladda connection-kada dhibaatadooda deegaanka ay kasoo jeedaan, iyo weliba dhibka ay qabaan caafimaad hadday tahay, hadday biyo la-aan tahay, hadday wada la-aan tahay, inuu soo gudbiyo oo dhibaatadaas usoo gudbiyo maareynta golaha shacabka, kabacdina golaha fulinta loo gudbiyo sidii ay golaha wasiiradu uga doodaan. Marka waxaa nasiib daraa marka xildhibaanadani markasta laacaan madaxda qaranka ay maaragta dhibaatada markasta creative problem inay sameeyaan. Waxaan leeyahay marka aan il gooniyo in lagu arko shacabka la xisaabta sida ragga odayaalka hore u sheegeen in maanta waa markii la fiirin lahaa dib loo xisaabtami lahaa shacabku ay gartaan dadka u danta ah oo xal u keenaya iyo dadka caqabada ku ah. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha waqtigiisa inuu dhameysto in laba qofkii qabta madaxa change hadduu imaanayana labada sano iyo waqtigii madaxweynaha u haray si smooth aan dhibaato lahayn inuu ku dhameysto, kabacdina qofkaad rabto taageer. Yuusuf Maxamed Gadaf, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan qaato qadka xiga ee taleefanka. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, waa idin salaamay dhammaan. Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal. Waa ku dhow, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Maxamed, magacaadi halkaa joogto walaal? Walaal, waxaan idinka soo wacayaa London. Magacayguna waa Caasho Cali. Marka waxaan salaamayaa Quraaga iyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin iyo ex ambassador dhammaantiin, asxaabta kaleba waa idin salaamayaa. Marka aniga haddii aan mooshinka ka hadlo arrinta oo ka dhawaajiyeen baarlamaanka federaalka ah, horta baarlamaanka federaalka ah waa baarlamaanku waa sharci dejiyaha ummadda Soomaaliyeed madaxii ugu sarreeyey. Ta labaad, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira 5 Soomaali ay u kala baxdo ayaa ku jiro min 6 ah, waa baarlamaanku waa 275. Marka dadkii hadda aan ka arkayay meesha ay ka hadlayeena oo baarlamaanka ku jirana waa rag aan wada naqaano, ma fahantay? Marka waxaan horta u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanku maadaama oo cid walbaba ay ugu jiraan xildhibaanadooda, baarlamaankuna uu yahay aniga maanta kan imatala aan la hadli karo
إن الصومالي دعواته سرقي دجنته بارلمانك وهايد وصرريسة مركة بارلمانك وحال الدونية وكي قلتك يسيحي وحي في عن سمينها بارلمانك مركة وحان كدونينا إن وحي قلت ويكو أركان مدحوينهينا دولة دفتة درامكة إن يرهدان توسين بارلو بهاي حسن شيقو مضاني انتاس انتاس ايابكو والدمتهاي وإن أنكو توسينو لكن قفت هدي اللي يرهدو وبهربينا أساقي وحاويان ودد ربا إن أي مامول قوليئة أما قلقات قوليئة هذا هو ما سنتهي أرقتدى هذا سليمك إنو حنجعيلها إنا المركان نكو صلى الله عبتو إكي سحلي مع عبد الرحمن معلن إن محيكولتهاي تلابد اللبادي قادي كران برلمانك اللي بنا ده برلمانك موشين كسو قد بي مدحوين حسن الشيخ محمود هرتا انت عن تاس قد بي محربة انا عديه حلقو على ليه اللي بنا ده الرذي ساعد ساعد اللي بنا ده والله استعمالي وحردي مدحوين حسن الشيخ يتيم كيس الرذي ريالتك تاس واي توصل كور ما اهين لحبلوت كورا ايهين تاس اللي عديه اللي بنا لك اللي بنا ده واسان وشيك انتقضو ده ايقابكو ده واشيقني والله استعمالي وحردي نساعد ومدحوين حسن الشيخ يتيم كيسة تاس اللي عديه اللي بنا نمبر 2 هذا صونو قد ارنتان كلا نمان كان حلبان نداء يا او ديارسان هذي حاسي شيخ بدلان لما او وحاد عكر تقوح ير وكو حيران بايش عالمك يتد ان اوغا هاي اني جوغان قربها قربها جوغان ورايكنا مقريسا جوغان اني وضعان وجهان هاد عكر تو وربا جوغتاس و جوغتا يعني كلما جوغتا للا للا دولة هواوين ربان اني ردان حاسي شيخ اني ردان دعوين حاسي شيخ اني ردان كو هولان oo diyaar u ah yaani teamwork ah oo wada shaqeeyo oo amareekna joogna ingiriiska joogano ingiriiska joogna walaalanta walaal socona waxa socda dhaqaaq socda iyo walaal socda walaal socona ee dadba ka shaqeynaya in madaxweyne Xasan Sheekh Baashe calanka lagu diro een ujeedada ay rabaan waxay tahay marka hore inay een hadii ay ku guuleysan waayaan hawsha ay wadaano oo inaan maxkamad la geeyo taa dhici karto oo ay ku guuleysan waayaan ay ku guuleysan waayaan inay mataqaan hata ku ridaan sumcad darro een iyo magac dil si een oo mudqaan u dhaawacmo barnaamijkaas ma wataan wax loo gahay waay een laakiin qaladka ay wadaan waa qalad cad in ma kan odayaasha ay wadaan dhinac kale markaa fiirisid bil haqiqa Soomaali maanta waxay joogtaa waqtigii siyaad barre madaxweynaha Allaah raxmado oo kacanka ee Faarax Gole u dhigi jiray ama kacanka amaan ama afkooyay aad ama afkaada qabso halkaas amreen haa Soomaali amreysa either wa ina shabaab amaantaha tikalo lagu dilaa ama adamjidid amaantaha hadii kala waxa way irsiqo ka xiran yahay oo maxuu ahaay Soomaalinimadii iyo waddanka waxaad ku leedahay contribution ee siyaasadii ee aad ku leedahay contribution aad ku leedahay Soomaali waa ka xiran tahay yaani marka dadka ay isku soo baxaan ama iska aamusaan oo ay ama jibid dambiga shaqeeyaan waa realta taasi taaganta waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh arradna badma aha arrada xaqiina nabad kama ahan hala saxa wax badan aqalta hala saxa waxaan leeyahay I don't think in a kuguleysanay san midan iyo halmad kuguleysanay san Soomaal ma tihiin intan ogahay een aan ognahay ma tihiin maxuu ahaay een dad soo wadanimo ay lugu yaqaan ma tihiin qaabkan joojiyo Xasan Sheekh Saalum ku baxay ama sidee aad oo ma santay een haye engineer en ex ambassador Cabdi Qadir Xoshow een maxay kula tahay talaabada xigta ay qaadi karaan mudanaasha barlamaanka